kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirada amniga iyo duulista ayaa maanta waxay hortageen xildhibaanada golaha shacabka waxay su-aalo ka weydiiyeen arrimo badan oo xasaasiya oo qayb ka tahay duulimaha dhowaan laga joojiyey madaxweynayaashii hore ee soomaaliya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qoys dhammaantood guri uu ku dhimay ku geeriyooday magaalada Hargeysa warbixin ayaan idinkaaga haynaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada beledweyne oo mar kale wajahaysa xaalad bani aadanimo qaar ka mid ah qoysaskii dib ugu laabtay oo hadda doonaya inay dib ugu soo laabtaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda qoysaska gaaray beledweyne balse hadda ka cabsi qaba in dib uu ku fataho webiga Shabeelle barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyey iyo warbixina la xiriir arrintaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kaasimahan dhawaaq dagaal ugula jiro laba cadow oo iska soo horjeedo balse waa ciidamada maamulka Somaliland oo xabadeenaya ayax ku habsaday qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi warbixin xiisa badan ayaa idinkaaga haynaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv waaga keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle xaaladda magaalada beledweyne ayaa laga soo warinayaa in ay sii gelayso nolol ka duwantii ay kasoo kabsanaysay qoysas dhowaan gaaray halkaa ayaa hadda waxa ay wajahayaan cabsi ay ka qabaan in dib uu u fataho webiga shabeelle saadaashu ayaa waxay tilmaamaysaa in roobabka da-aya inay sababi karaan in webiga uu biyo keeno iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee muuqatay dadka ku dhaqan magaalada beledweyne kuwa soo kabanaya fatahaadaha dhowaan ku dhuftay ayaa haddana dhinaca kale waxaa mar kale ka jirta cabsi laga qabo fatahaad hor leh ugu sameeyey webiga shabeelle qoysas dhowaan usoo guryo noqday ayaa hadda bilaabay mar kale inay uga barakacaan xaafadaha xaawataako ee magaalada beledweyne oo ku fatahay webiga shabeelle oo wax yar hal mitir u jira heerka cabirka guud ee fatahaadda geesa kale qeybo ka mid ah gobolka ayaa waxaa mar kale dib uga curtay roob lixaad leh oo dabeelo wata iyadoona xilligan roobka xoogga leh laga soo sheegayo degmooyinka buulo barde halgan oo ka wada tirsan gobolka hiiraan dadka ku dhaqan deegaanada mustaxiil qalaafe buur ukur oo ka wada tirsan ismaamulka soomaalida etoobiya oo xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa waxay sheegayaan inay jiraan biyo xoog leh oo wada webiga taasoo sare u sii qaadaysa baqdinta ay ka qabaan bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne inuu mar kale u fataho webiga isbeddelka cimilada guud ahaan bariga afrika oo ay soomaaliya ku jirto ayaa u muuqata mid saameyn xoog leh ku yeelanaysa dadka ku dhaqan deegaanada ay webiyadu maraan oo mar u nugul daadad kasoo rogmada oo sababa khasaare dhimasho iyo burbur hantiyeed intaba qoysaska hadda dib ugu laabtay beledweyne ayaa hadda waxay wajahayaan cabsi kale oo ah in dib ay uga soo barakacaan maadaama lasoo warinayo in fatahaadda webiga shabeelle mar kale laga baqdin qabo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxa inoo soo socda qoys dhammaantood ku geeriyooday kadib markii gurigooda uu ku dumay warbixin aa idinkaaga heena
wagaaka in daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle imikan hargeysa qoys ayaa dhamaantood ku geeriyooday kadib markii uu ku soo dumay gurigii ay deganaayeen arintan ayaa waxaa loo sababeynaya roobka ka daaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaan in xaafada Birjeex ee magaalada Hargeysa ay ka dhacday arin murugo leh kadib markii qoys ka kooban 4 ruux oo dhamaantood ku geeriyooday gurigooda uu ku soo dumay qoyskan ka koobnaa 2 caruur ah aabahood iyo hooyada reerka oo sida la sheegay xaamilo ahayd ayaa dhamaantood ku dhintay gurigooda ku soo dumay waxaana hadda socda gurmad meedkooda laga soo saarayo dhismaha dumay taas ayaana keentay in markii shaqaalaha gurmadka iyo dadka xaafada ay u gurmadeen ay ka soo saareen dhammaan qoyska oo wada geeriyooday laamaha gurmadka degdeg ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiin iyo shacab oo goobta gaaray ayaa dhacdadaasi ka dhacday xaafada Birjeex waxa ay sheegeen inay wax indhahooda ku soo arkeen ee tahay arrin murugo leh xubno ka tirsan maamulka gobolka Maroodijeex oo goobta gaaray ayaa warbixinta uu ku sheegay inay xaqiijiyeen geerida dhammaan dadka oo dhismuhu ku dumay inna raajicun kullu nafsi daaiqatul maut waxa saaka ku geeriyooday in agagaarka Birjeex 4 qof oo qoyska ah in Faisal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisi oo xaamila ah iyo laba ciyaala iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaag yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa sidaas oo nimkana ku keenay isbitaalka allah naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsun daa'iqatul mowt ilaahay subxaanahu watacaala jannadii firdowsaha ka waraabiyo ehelkana samir iyo iimaana ka siiyo iyo dhammaan qaranka soomaalilan qoyskaa masiibada ay ku dhacday waxaa saaka 4 qof oo labadii waalid iyo 2 caruur ah oo laba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex guri qadiimi ah oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegay ah oo runtii roob weyni ma diin oo wax dumiyaa laakiin waa dhoob oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay taabun bay doonaysay toodi baa dhammaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku manaysto waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ugu horeeyeen ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku taasi aad u farabadan ayaan u dirinay qoyskii waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninayaa iminka in wax laga qabto meesha laga kaxeeyo markuu roob daayo iyo markii dabeyl yimaadana waxaan dadweynaha ku waaninayaa in ka waan tooban amba ka digtoonada guryaha maxaa la yiraahdaa qadiimiga inuu kusoo dumo 22 waxay guri qadiimi ahaa oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa Birjeex ku yaalaa uu ku dumay qoys degan hoos degan oo beebe ku jiray isla markaana halkaa waxa ku dhintay 2 ciyaar iyo 2 waalid oo wiil gabadhu xaamila ahayd kulli dhoobada ku culayskii badnaa tiixa ahaa ku daayay ayay daacday waana dee waxyaabihii la lahaa iyo jeebaha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa waxaa leena qoyska ilaahay sababii ma naga siiyo iyaga ilaahay naxariis jannada ka wadaabiyo kulli waa dadka deeqadanka ilaahay ku dhintay maanta cid loo nisbeynaya ma jirto awoodda ilaahay bay ku in muddo ah dhismahan ayaa waxa uu sababay roobtan iyo xalay ka daayay magaalada Hargeysa mana jirto inta la og yahay dad kale oo waxyeelo ka soo gaadhay roobka ka daayay magaalada Hargeysa hadda waxaan la maskax lagu dadaalayo
واجا كان دعوه ديال امك هديان اغنو وربحين كدو وربحين ديا اصو دعوتين مقال كان وحو موجينيا اذا مدى سومالي لان او لدك عالميو عدو كلاما اهان وان يح كدك قيبادن وكميدا ديگان سومالي لان هرينتان ايا وحا ايسو جيدتي قدان برها بلشدا اي وربحين تا افكا سومالي وكو هادشا maamulka Soomaaliland ayaa waxay bilaabay nidaam cusub oo lagu la dagaalamayo ay xarxan u socdo oo ku habsaday dhul beereed baaxad weyn leh oo ku yaala gobolka Sool nidaamkan cusub ayaa waxa uu yahay iyadoo la adeegsanayo hubka darandooriga u dhaca rasaas fudud si looga kala eriyo ayaa hawo dhibaato baan ku haya dadka beeralayda ah muqaalo warbaahinta la soo geliya ayaa la arkay ciidamada oo rasaas hawada u ganaya taasoo muhiimad laga leeyahay tahay in lagu kala ciiriyo cayaankan oo la aaminsan yahay in saacado kooban gudaheed uu waxyeelo xoogan u geysan karo dalaga beeraha howlgalka lagu la dagaalama ayaa waxaa fulinaya ciidamada ka tirsan Soomaaliland kuwaas oo sidoo kale adeegsanaya dhawaaqa hoonka gaadiidka dagaalka si uu kiciyaan ayaa mas'uuliyiinta Soomaaliland ayaa musiibo qaran ku tilmaamay dhibaatada ayaa iyagoona sheegay in talaabadan kaliya aan wax looga qaban karin loona baahan yahay in awood dheeraad ah la helo ayaanka ayaa oo waayahan dambe ku meereysanaya qayb ka tirsan gobolada dhexe Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay lagu arkay gobolka Sool hore wuxuu cagta u soo mariyay qayb ka tirsan dhulka Itoobiya waxaana la sheegay in uu markiisii hore ka yimid dalka Yemen waxa halka ku fadhiistay wax la yiraahdo ayax oo looran karo waa masiibooyinka ka mid ah waxaan saakan ku soo bilownay rasaas hoon waxa weeye deegaankii oo kacay xoolo dhaqatadii waxa weeye ciidanka qaranka oo ka hawlgalay haddeer waxaan soo gaaray waftu uu soo diray wasiirka warfaafintu waxaan soo gaaray iyaga indhahooda ku soo arkay hawlgalka meesha ka socda iyo waxa weeye yimid meesha jooga waxaa halkaa ku habsaday ayax qaran karo ah waxa la oolan karaa waa masiibo qaran waa wax ka tan weyn dagaalka oo dhan waxaanu aad baaq u dirannaa xukuumadda madaxweynaha golayaasha qaranka kulli waxaanu leenahay waxaan waxay u baahan yihiin masiibo qaran inaan loo kala hadin wasiirka beeraha gaar ahaan wasiirka deegaanka iyo durjoogta shukri baandare walaalka ka salaamanno waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay in arrintan haddii la isu kaashado la soo dabarto ayaxa ayaa inta badan dhibaato waxa uu ku hayaa dhul badan oo dalaga ah iyo weliba dooga ee xoolaha daaqaan taas oo qeybo badan oo ka mid ah sida warbixinada iyo barnaamijkan diradda Shabeelle aad ku daawanteenba aan ka tibineyna ayax badan oo ku habsaday qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid ah gobolka Mudug haddana waxaa la soo sheegayaa in ayaxa uu dhibaato ku haya gobolka Sool idan hadda u sii gudbayo dhanka iyo weliba dhulka Itoobiya weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda Shabeelle qaybiyisii dambe ayaan ku guda jirnaa waaga kan daawadayaal iminka aad gaan eegno wasiirada amniga iyo waliba kan duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay hortageen xildhibaanada golaha shacabka halka oo su'aalo kala duwan oo la xiriira lagu weydiinayo hawshooda arrinta ugu xasaasin ayaa ahayd in wax laga weydiiyo arrinta ku aadan socdaal dhawaan ka baaqday qaar ka mid ah madaxdii dalka hore u soo martay sida madaxweyne Sheikh Shariif iyo waliba madaxweyne Xasan Sheikh oo garoonka diyaaradaha laga celiyay dhinaca kale wasiirka amniga ayaa arrimo badan oo la dhanka amniga ee xildhibaanadu ay maanta su'aalo ka weydiiyeen hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah su'aalihii la weydiiyay iyo jawaabihii ay ka bixiyeen waxaa laga joojiyay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheikh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo warka waxaan ku helay inuu madaxweynaha hadda farmaajo uu amarka soo bixiyay waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu noo sheego amarka cidda soo bixisay diyaaradii uu rabay inuu raaco airport sida aan la socotiin arrintani hadda waxay hortaalaa maxkamadda maalintii ugu horreysay waa laga fariistay insha allah tacaala waxaan rajaynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta iyo recommendations arrinta
هنتدورك سنة كستو بارا وزارة أوردن وزارة كستنا وزارة دي لسوء إيديو باريتان أيالو سمية إنك إنتي نلسوء إيديو باريتان نلو مسمية لعق نغو مقان مجرتو وزارة دكو مقان حابة يراتي مجرتو recommendations لبحيي ويجرتا أولي رحب راعة مالية راعة السلاة وحسامية لكن مجرتو لعق وزارة دكو بحضي لعق وزارة دكو لنتي حانتي دوركو مركو باريتان كسمية مركي قوح أركو باريتان رسمي أي سميان تاسينة مدعين مركا لعق نغو مقان لنتي مجرتو إنعا باركينك وحكمي دي هاي شركة فبوري وحيابها عن كونترادة كولا قلني إن اي باركينك هاسي ما مشو وحيكمي تا هاي دوكامي دو كويا الائربورك وقدوكي سوكالي ورقد وصوصا ري وزير كي نهورة وزير علموغي كوغي صدن كي جولاي كوغي صدن كي أغوست لابكون سيدحي طوان كي نمبر كيدنا هي لو بقول سجاشن يا أفر وشيء يا أمان قف كي كوبي ربنا وسينا إن وح الله وحي في أح أو ربار كل لقى قبته باركينج وكجر نافيجيشن فيه وكجر يا أمان تود إن أي قاعدة كرت وكلية شركة فبوري شركة فبوري مركز أي قبة طلع أكتر هسي لعكت باركينج كتب بعده وحيكم التهيد دخل جا إيربور كناجا سوق قاله شركة فبوري أيام قبنا يصل عقده هسي دمان تود يدا أيام دولة سوق بنا يسو أيام دو وافق سن سيد هشيس كي أنكو هشينا دخل جا سيد الله قيب سنة أيام دولة قيب في أي رهيد هل كاسي نوع إيمان سهد ولا كفاية هل وانفقي ورنتيس سالس عتين جبلة وحكدا عليه وحيق قفته إنه دورة شقوت أنا جا شخصيا كسمعي ليه مجوجنا أنا جا كجوجي سكجوجي أنا جا كجوجي أنا جو ديدن إن ما شخص أولاد يدقال أكره سيدا شكتين رجوب بلاما سومالنا وانا قف يجوجين كرنا ملا قو أنك أراقاتي أنك هر قف أنك أرقوسنا إنه مجرو dadka meeshii joogo dhan waa qaraabo waa Soomaali waa saaxib dib shacab Soomaaliyeed loo keesteen barqaatina kamiihi anigana iga midna fukta ganacsiga aad sheegayso istaadiyo soo saartay waligaa imaarak qiyaas iyo arrimo siyaasadeed iyo islaam baa doorka ku dhashay diyaarad baa ku ciwaysay way sheegay gobolka iyo duqii magaalada saddex gudoomiye degmo iyo sagaal agaasime qaraha acayna uu ahaa mid aanan yani miina loo dhigayna ahayn ee guri la soo jabiyeen aan ahayn oo xafiiska ka dhacay dhacdadaas ma waxay ku dhamaatay sidii dhacdooyinka hore kale ee Allah u naxariisto gudoomiye gobol la magacaabo xaqiiq ku dambeysay arintaas kiiskaas intuu maray waxaan rabnaa ka xil dhiban ahaan inaan ogaano arintaas meesha uu ku dambeysay waxyaabo kale oo la qarinayaana inaysan dhici doonin sida hadda qaasa kuula wadaaga ay dhicayso kale inaysan dhicin dadkan waa dhinteen soo ma noqonayaan kiiskaas meesha uu ka bilaawday siday ku dhaceen arintaas aad ay muhiim noogu tahay maadaama aan hay'ad ahaan aydan u soo gudbinin ama ka wasaarad ahaan taashiin uu intii xilmaan aamina maxamed abdi ee dacwada gobolka banaadir ilaa uu naxariistay gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya gaasmiyaasha kale oo halkaas ku geeriyooday ila aan naxariisto in baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray dadna way u xiran yihiin in baaritaanku waa socda marka uu socda markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raataagan yahay marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhamaada baaritaanka laakiin dhankeena se meeshu dhacday qaarna video ka haynaa oo muuqaal la arki karo dadku waa la hay qaar la qabtay qaar kan waa lagu raajooga marka hadaan soo bandhigno hadda ay karto xogaa in wax uu yimaado marka anaga waxaanu badan dadka waa waxa ahay dad asxaabna saaxiibana ay kulugeena oo gudoomiyaha ugu horeeyo
إن عندما القرن ولا سحر هوبك مشي ولا سحرني هوبك أن قوتنا هردع وحن شيء بارتان كان سعد وحن لنا هوبك قرقة الشيكة هو هذاك تحصل لغة تجابيو بدنا قرية تجابنا هاي السنة وحاو ككوين آكي يبستول مركب مال لغة تجابيو وبهي هاي جهد بدنا لجدي دت كلو أي جاجنة بهم كاشني مركب بارتان كسوا سعد دبله هذا دد وأكل أنت وارنتها دت كجواب تحصل دبي een marka ciidana baaritaankeed waxayna ciidmo een ciidamadii hukooda gacanta lagu hayaa maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal gudahan daawadayaal intaas ayaan jeclaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle hadii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga YouTube-ka shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada barnaamijka diirada shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal Thank you.